أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calanka media waa galabnimo talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidanka marqaatay yasin ferey oo xirtay agagaarka daljirka daasoon isla markaasina dagaal xoogan ayaa laga cabsi qaba maadaama uu soo diray yasin ferey madaxweynaha madaxa adag ee farmaajo ciidama iska soo horjeeda oo wata gaadiidka dagaal ayaa lagu arkay meelo ku dhow dhow habar qadiijo oo ah saldhigga ugu weyn ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya oo ku taala magaalada Muqdisho baabuurta loo yaqaan beebayaasha ayaa soo buux dhaafiyay xarunta jagboontiga aadka looga ilaaliyo ee laga soo gala ee nisa ee ku taalla intuu dhexaysa daljirka daasoon iyo godka jilicow dad lagu kalsoon yahay oo soo maray halkaasi waxay sheegeen in ciidamada nisa ee horay u joogay barta kontrol ee daljirka daasoon la beddelay badankoodii islamarkaasina kuwaanay cusub la keenay waxay sheegeen ciidanka wada beebayaal aad u fara badan oo lasoo kor dejiyey kuwaasi oo ka amar qaata gaashaan la saray yaasiin cabdullaahi maxamed farey oo madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ka amar qaato islamarkaasina u magacaabay taliyaha nisa hase ahaatee rooble uu diiday baqdin weyn ayaa ka jirta bartaasi kontrol iyada oo ciidanka ay sameynayaan feejignaan badan si ay uga hortagaan ciidanka yimaada dhinaca xukuumadda ra'iisul wasaare rooble oo doonaya inay sareeyo guud gaashaanle bashiir goobe halkaasi geeyaan ama xarunta nisa si kastaba ha ahaatee ciidankani beebayaasha wata ee kaamar qaata farmaajo ayaa waxa ay maqleen in bashiir goobe halkaasi la geyn doono maadaama rooble uu magacaabay taliyaha nisa ama booskii faad yaasin si kastaba ha ahaatee xaalad culus iyo cabsi ayaa ka jirta magaalada muqdisho dhinaca kale dagaalka dhacay duleedka kismaayo iyo faahfaahin laga helayo dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka Kismaayo waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado socday goob joogayaal ayaa waxa ay ku warramayeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac isla markaasina uu jiro khasaare ka dhashay hase yeeshee ay sheegeen in si rasmi ah u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi wararkii ugu dambeeyey ee laga soo tabinayo deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay maanta howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka deegaankaasi kaas oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee Jubbada Hoose ayaa waxaa ku xoogan ururka Al-Shabaab dhinaca kale guddiga doorashooyinka oo dalab xasaasi ah u gudbiyey ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ra'iisul wasaare xukuumadda soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa qaabilay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee fid isaga oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka 2022ka ugu horreyntii guddiga doorashooyinka dalka ee heer federaal ayaa ra'iisul wasaaraha u gudbiyey warbixin ku aadan halka ay marayaan doorashooyinka iyo dardargelintooda sidoo kale guddiga ayaa rooble u gudbiyey codsi gaar ah oo la xiriira fududeynta howlaha doorashooyinka ee ka bilowday dalka qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa looga hadlay kulanka waxaana lagu sheegay in ra'iisul wasaare rooble ka jawaabayo codsiyada ka yimid guddiga doorashooyinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha doorashooyinka iyadoo ra'iisul wasaaruhu ka jawaabay codsiyo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska rooble kulanka waxaa ka horreeyay shir kale uu ra'iisul wasaaruhu la yeeshay ururada bulshada rayidka ahi kaas oo looga hadlayay doorashooyinka iyo xiisadda ka taagan dalka doorashooyinka soomaaliya ayaa haatan maraya meelo xasaasi ah waxaana ugu dambeeyo iminka doorashooyinka ay ka socdaan maamulka Hirshabeelle fadlan dib u daawarkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaan faqi oo soo bandhigay 9 cadeyn oo muujinaya cidda ay ku maqan tahay ikraan tahliin isla markaasina dhulka la galay farmaajo iyo tiimkiisa wasiirka amniga ee maamulka galmudug axmed macalin faqi oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa soo bandhigay 9 qodob oo muujinaya in ikraan tahliil faarax oo ay sheegtay nabadsugidda in ay geeriyootay oo ay ku maqan tahay gacanta nisa islamarkaasina been ay ahayd in ay dusha u saaraan ururka Al-Shabaab faqi ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo uu isku dayayo inuu daah saaro xaqiiqda kiiska ikraan tahliil oo ku maqan saraakiishii nisa islamarkaana doonaya in qaab suuq madow ahi diyo uga bixiyo dilka ikraan tahliil kow qoraalkii nisa soo gelisay barta facebooka oo ku leeyahay SNTV oo lagu qiray dhimashada ikraan tahliil loogana tacsiyeeyay ehelkii ikraan
labo afartan iyo sideed saac raisul wasaaruhu qabtay agaasimaha nista in xogta igraan uu ku keeno oo ka dhaqangeli weyday dhanka fahad yaasin saddex oday farmaajo oo arin aan u oolin soo alooshay iskuna dayay in uu indhaha ka weeciyo kiiska igraan tahliil isagoo furay buuq siyaasadeed oo aad u culus afar agaasimihii nisa oo kiiskii igraan tahliil darteed xilka looga qaaday shan farmaajo oo isku dayayay inuu qaab suuq madow ahay diya uga bixiyo dilka igraan tahliil isagoo aan marnaba qaabilin hooyadii igraan dhashay islamarkaasina baraha bulshada in muddo ahay ku qaylinaysay lix kooxda dilaaga ah ee shabaab oo si la yaab leh isaga fogaysay dilkii igraan ee dhankeeda loo soo baasay todoba caburin iyo jirdil lagula kacay dhallinyaro bannaanbax ku dalbanaysay in igraan ay cadaalad hesho siddeed baabuurkii gabadha lagu afduubay oo la sheegay in gobol kale la geeyey si baaritaanka looga qariyo islamarkaasina ay ka dambeeyeen fila soomaaliya sagaal farmaajo oo ku gorgortamaya in kiiska guddi loo saaro lagana daayo maxkamadda caalamiga ah ma dhumayo xaq qofkii lahaa daba joogo kiiska igraan tahliil wuxuu imtixaanayaa maxkamadda gacanta ku haysa in sharciga uu sarreeyo ama in qof ku sarreeyo si kastaba ha ahaatee sagaalkaasi qodob ayuu ku sheegay in ay caddayn u tahay farmaajo fahad yaasin iyo tiimkiisa in ay gabadhaasi ayaga gacanta ku dileen dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan ayaa sheegay in madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo uu ka codsaday in laga gudbo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen rooble madaxweynaha waan la hadlay oo teleefoon badan kula hadlay waxaana ka codsaday in la joojiyo khilaafaadka khilaaf looma baahna hadda sababtoo ah doorasho ayaa la rabaa in la galo iyadoo khilaaf jirin in la galana rajaynayaa ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan oo waraysi siiyey raadiyo shabeelle ayaa yidhi waxaan rajaynayaa in khilaafku joogsado dadkuna doorasho xalaal ahi galaan oo xaq ah ciddii ay dan u arkaanna ay doontaan ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey sidii khilaafka taagan looga gudbi karo ayaa waxa uu ku jawaabay waxaa looga gudbi karaa in khilaafka la iska daayo sida sharciga ama dastuurka uu qabane in doorasho la galo cabdiqaasim salaad xasan ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay inaynan la kala safan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay ka shaqeeyaan sidii dalka ay ugu qabsoomi lahayd doorasho hufan oo xalaal ahi assalaamu calaykum maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad sannadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska igraan tahliil madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87-aad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumariyaha mabaadida asaasiga ee dastuurka markii uu arkay qodobka 9-aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida markii uu arkay qodobka 126-aad faqradiisa 6-aad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad igraan tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodob badan soo socda waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee qaranka guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeeryaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka qodobka 2-aad waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga u leh waad mahadsantihiin